بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله magacaygu waa Yaxya Macalin Ciise ku magac dheer Yaxya Daacad runtii waxaan ku faraxsanahay in dalkeena uu horumar ballaaran oo kala duwan oo sameynayo haddii aan lahayn dhanka isboortiga haddii ay ahaan lahayd dhanka isdhexgalka bulshada runtii wadankani waxa iska leh dhalinyaro waxaynu nahay dhalinyaro waxaan u taaganahay mar waliba horumarinta dalkeena iyo qaasatan arrimaha dhalinyarada run ahaantii mar waliba dhalinyaradeenna waxay u baahan yihiin dhiirigelin haddii aan lahayd wacyigelin haddii ay ahaan lahayd in la mashquuliyo dhalinyarada maadaama dalkeena ay ku soo badanayaan waxyaabaha gaangiska sida rabshadaha wata sida ciyaal weerada sida ciyaal sidoodaba dhalinyaro waxay ku fiican tahay in la madadaaliyo la mashquuliyo haddii aan lahayd dhanka isboortiga loo wiciyo haddii aan lahayd dhanka tartanno kala duwan loo qabto haddii aan lahayd dhanka dabaasha loo qabto haddii ay ahaan lahayd dhanka fardafuulka maadaama aan anigoo Yaxya Fardoola ah aan u joogo misna aan diyaar u ahay inaan hormariyo mar waliba arrimaha dhalinyarada qaasatan qaybtayga aadan ee fardafuulka dhalinyarada Soomaaliyeed run ahaantii dhalinyaradeennu maanta waxay u baahan yihiin in laga wacyigeliyo wax walba oo dhibaato ku ah ama dhibaato keeni kara ama u horseedi kara run ahaantii dhalinyaro hagaagtay waxaanu niraahdaa waa dal hagaagana waa mustaqbal hagaagay aan ka shaqeyno qof waliba kaalinta uga aadan dadka dhalinyarada ah sida aan uga wacyigelin lahayn waxyaabaha baanka dooriya haddii aan lahayd run ahaantii qof walba oo Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa in uu meesha uga aadan uu ka qabto runtii arkaysaan dalkeena horumarka ballaaran ee kala duwan oo sameynayo waxaanu haysanaa dal qurux badan waxaanu haysanaa dhalinyaro qurux badan waxaanu leenahay dawlad qurux badan run ahaantii waan rajaynayaa in dawladeena ay baaqani fahanto lana mashquuliyo dhalinyarada ayna ku mashquulaan ay u wacdaan dhanka isboortiga waa mahadsantiin mar kale ayaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh